وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندى أحمد رحيم كلانتي وعنو ونكسن مركلة أرضي قيمة عليه وحنو كسو جرني شابتركي Human Reproductive System waxaan maanta hore ka soo hadalnay introduction ka human reproductive system ka waxaan kaloo ka soo hadalnay male reproductive system ki maanta waxaan ka hadli doonaa female reproductive system. Female reproductive system ko waa qaybta xubinta taranka ee gabadha ee qaabilsan soo saaritaanka ilmaha cusub. Hadaba si la mid ah ninkii aanu hore u soo sheegnay in xubintani ay shaqeyso waxaa go'aamiya hormoon loo yaqaan luteinizing hormone oo laga soo daayo interior lobe of the pituitary gland qaybta hore pituitary glandka. Luteinizing hormone-ku inanka wuxuu soo saari jiray hormoon kale oo loo yaqaan testosterone oo qaabilsanaa inuu carriir stimulation ku sameeyo testiska si ay u soo saaraan spermki. Luteinizing hormone-ku imika wuxuu carin doonaa soo daytaan kale soo dayn doono hormoon loo yaqaan estrogen. Si estrogen loo soo daayo waxaa kaloo isaguna cariyo hormoon labaad oo loo yaqaano follicle stimulating hormone or follicular stimulating hormone. Follicular stimulating hormone isaguna si lamida luteinizing hormoneka ardayda waxaa laga soo daayaa pituitary glandka ama qajarka inuu naqaano master glandka ayaa laga soo daayaa. Labadoodaba shaqadooda waxay tahay inay soo saaraan estrogen. Estrogen marka la soo saaro gabadhu waxay muujisaa secondary characteristics calaamadihii labaad ee qaangaarnimada waxaa ka mid ah inay gabadhi la arjiibis ay miska waaweyn yeelato, inay breastiski iyo horaadadii ay hooyada u soo baxaan, inay hooyada cod dhuuban ay yeelato oo ay qorqoranto gabadh gabadh u ekaato ayuu hogaaminaya. Estrogenka haddaba soo saaritaankiisu wuxuu hogaamiyaa transformation of little baby inay gabadhii ilmo yar oo nunuya ama inan yar intay ka tagto become to a mature girl ay noqoto gabadh qaan gaadha. Hormoonkani waxaa loo yaqaanaa estrogen. Marka aan ku celinno estrogenka waxaa caariyo soo deyntaankiisa hormoon loo yaqaano luteinizing hormone oo laga soo daayo waxa loo yaqaano anterior lobe of pituitary glandka. Haddaba some hormones hormoonada qaar hormoonada soo foonda male body laga helo labka jirkiisa si la mid a iyagana waxaa laga helaa gabadha jirkeeda laga helaa waa hormoonke oo hormoonkeenu soo bixin jirnay luteinizing hormone. Luteinizing hormone is responsible for production of an estrogen. Wuxuu mas-uul ka yahay soo saaritaanka la soo saarayo estrogenka. Estrogenka sidoo kale waxaa mas-uul ka ah wax ka qabadkiisa hormoon loo yaqaano follicle stimulating hormone. Follicle stimulating hormone-ku wuxuu ka qayb qaataa production of an ovum, soo saaritaanka la soo saarayo ugxanta hooyada. Waxaanu idhi reproductive cell-ka cell oo female ay gabadhu leedahay waxaa loo yaqaanaa egg. Eggaas maxaa la odhan doonaa ova markay jamaca yihiin. Marka mufradka yahayna waxaan odhan doonaa ovum baan odhan doonaa soo saaritaanka la soo saaray ovumka. Haddaba female body half a two ovary gabadha jirkeeda waxaa ku jira laba dhuumad oo loo yaqaano laba ovary. Ovary kasta bishiiba hal mar wuxuu soo saaraa hal ovum amba hal beed buu soo saaraa. Kiisas yaryar baa jira oo mararka qaar labada ovary ee hooyada amba labada ugxan sidee ee hooyadu ay soo saaraan laba beed ay soo saaraan. Xaaladda labada beed ay soo saaraan hooyada hadduu spermkii la kulmo hooyadaasi waxay bacrimisaa oo la bacrimin doonaa labada ovary ovumkii iyo beedkii ka soo baxay. Dabeetana waxaa dhasha mataanaha waxaan aynu naqaano maxay twiniska. Female body jirka hooyada half two ovary wuxuu leeyahay laba ugxanside. Ugxanside kasta bishii wuxuu soo saaraa hal beed. Mararka qaar waxaa dhacda kiisis aad u yaryar oo labada ugxanside hooyaduba ay soo saaraan laba beed. Haddii laba beed ay soo saaraan oo labada beedba la bacrimiyo waxaa dhasha wax loo yaqaano twiniska amba mataanaha dhasha. Haddaba ovariga amba ugxansiduhu wuxuu leeyahay faraaro yaryar amba wax muuqaal ahaan gamcagamca u yar eeg oo loo yaqaano fimriya. Fimriyadaasi waa halka adhato beedku uu kasoo dabaalan doono uu kasoo bixi doono. Arday waxaa inoo sharixi doonaa muuqaalkan baa inoo wada sharixi doonaa waxaan aynu ka hadlayno dhan. Haddaynu intan naano waa female reproductive system-kii muuqaal ahaan.
xagga ugu hooseysa haddaynu ka bilowno iskoolar ee farjayna, waxaa loo yaqaanaa farjayna oo xubinta taranka ee gabadha intan kugu muuqanaysa. Farjaynaha kor marka looga baxo waxaa ku xiga wax loo yaqaana serfigis. Serfigis uu qoyaan buu leeyahay hormonisna uu soo daaya. Hormoonidaasi waxay diidaan in bacterial growth ku sameyso oo ay ku dhex karto. Serfigisku waa bardhamaadka ugu hooseeya ama qoorta hoose ee wax loo yaqaano wamka. Kor marka looga baxo waxaa ku yaala wam. Wamku waxa weeyaan ilmagaleenkii. Waxaa kaloo loo yaqaanaa arday uterus baa la yidhaahdaa. Uteruska waxaa reeraha ka xiga dhuumo loo yaqaano fallopian tube. Fallopian tube-ku waxaa soo dabaasho soo mara ogxansidaha oo waxa loo yaqaana overduct. Marka laga tago fallopian tube-ka, afkan hore ee fallopian tube-ka waxaa ku yaala ogxansidayaashii oo loo yaqaano ovary. Ofariguna af hore waxay ku leeyihiin wax loo yaqaano fimria oo inu dhin muuqaal ahaan sida faraha kale ayay u eeg yihiin. Hoos haddaynu uga soo dhaadhacno wamka hooyada iyo ilmagaleenka, waxaa ku hareereysan line loo yaqaano endometrium ayaa ku hareereysan. Haddaba overdictigu dacti waa dhuun caring the ovum waxay soo qaaday sidaa beedka. Ovumka ay sita darteedba waxaa loogu bixiyay overdict oo kelmadan ofiya ka horeysa waxaa loo soo gaabiyo looga jeedaa ovum oo noqonaya ogxanti. Overdict open into the large organ wuxuu furay qayb ballaaran oo weyn, kanba waxaa la oranayaa overdict ama fallopian tube. Fallopian tube-ku waxay furayn organ weyn oo ballaaran oo dhexdan ku yaala oo waxaa loo yaqaanaa wam ilmagaleen baa la yidhaahdaa. Magac kalena waa la siiyaa, maxaa loo yaqaanaa uterus baa la yidhaahdaa. Uteruska marka hoos looga soo dhaadhaco amba wamka, qoortan ugu hooseysa ee wamka ilmagaleen ku leeyahay waxaa loo yaqaanaa cervix. Cervix-ka hoostiisana waxaa ku sii yaala wax loo yaqaana farjayna oo noqonaysa xubintan taranka ee dibadda usoo muuqata ee gabadha. Farjaynuhu muxuu qabtaa? Functions fara badan iyo shaqooyin fara badan buu qabtaa, laakiin markaynu ka naasay reproductive system wuxuu qabanaya lower end of the birth canal, waa bardhamaadka ugu hooseeya ee qaabdhismeedka xubinta taranka ama ilma mareenka wax loo yaqaano. Sidoo kale outflow menstrual cycle, sidoo kale caadadii gabadhuna waa qaybtan dibadda u soo saarta ee kasoo baxdo. Sidoo kale waa halka meetingka ee gabadha ay kala kulmaan. Marka muuqaalkan iyo qaabdhismeedkan wuxuu guud ahaan sharaxayaa qaabdhismeedka xubinta taranka gabadhu u shaqeyso marka laga hadlayo wax loo yaqaano asexual reproductive system oo noqonaysa habkii taranka ee gabadha. Maxaynu nidhi wuxuu leeyahay muuqaalkan qaabdhismeedka san u muuqanaya. Haddaynu hoosta ka bilowno waa fajayna oo waa xubintii taranka ee gabadha. Kor marka looga kaco wax loo yaqaano cervix. Cervix waa maxay? Waa qoorta ugu soo hooseysa ee ilmagaleen ku leeyahay. Kor haddii looga baxo maxaa ku yaala wam oo ilmagaleenkii? Maxaa kaloo loo yaqaanaa uterus baa la yidhaahdaa. Uteruska marka laga tago maxaa ku samaysan dhul loo yaqaano fallopian tube ama overdict oo shaqadeedu tahay inay beedka kusoo walwaasho ambay kusoo xambaarto xagga ilmagaleenka. Afkiisan yara hore maxaa ku yaala ovary oo noqonaya ogxansidihii. Ogxansidihii afkiisa horena maxaa ku samaysan fimri oo noqonaya finger like structure, waana halka laga soo saaro beedka hooyada. Beedkaas haddaba bil walba mid ahaan baa laga soo saaraa oo gabadha si muuqaalkeena inooga muuqato waxay leedahay laba ofari bay leedahay. Ofari kastaaba bishii wuxuu soo saaraa hal beed, halka beed mararka qaar waxaa dhacda kaysis aada u tira yar oo noqonaysa inay labada ofariba ay laba beed soo wada saaraan. Hadday laba beed soo wada saaraan laba isbeed muu kala duwan baa bacrimiya. Dabeetana waxaa samaysmi doona wax loo yaqaano twiniskii iyo mataanihii baa samaysmi doona. Today marka casharkii maanta arday halkaas ayuu noogu joogaya. Waxaan isku dardaarnaynaa waxa weeye in arday oo aada stay at your home, gurigaaga joogto, inaad farahaagana aada markasta clofiskaad xidhato, face maska inaanad ilaawin si aan uga hortagno aafadan iyo cudurkan jirta. Casharkani ardayo wuxuu ku yaalaa buugeena snimis haddaynu eegno 103 beija 103 ayuu ku yaalaa, beija 103 ayuu ku yaalaa biolojiga. Aada baad mahadsantiin. Salaamu calaykum.